بسم الله الرحمن الرحيم وزير رضا جلمدو يبنتلان هلك جوغا مامولكا قبلك يدقمد قبلك مدوك يدقمد قالك عاي يبنتلان يقلمدو سراكيش عيدا مدى وطليها عيدا كبوليسك سراكيش كلا هلك جوغتا دمانتين والسلامتين كنتي ومالين فرحادات ومالين damaanteen aan wada taagannahay sidii nabadda iyo horumarka looga wada shaqeyn lahaa waxaan uga mahadcelinayaa dhamaan intii ka soo shaqeysay oo labada maamul heerarkooda kala duwan ah heerar wasiirra iyo heerar gobol iyo degmaba ah in magaalada gaalkacyo wajiga ay lahaan jirtay inay iska bedesho dadaal badan baa la geliyey waqti badan baa la geliyey maantana waxay u muuqataa inay ku socoto tubtii saxda ahayd oo aan rajaynayno dadka ehelka walaalaha ah oo deegaanka ah inay colaad meesha ugu wada noolaan lahaa inay nabad ugu noolaadaan in laba maamul oo hal dal ah ay magaalo ku wada yaallaan wax qariiba maaha laba dal oo kala duwan oo hal magaalo ku yaalla adduunka jirta oo laami kala baro marka halka waaba hal dal baan nahay laba maamul dowlad xubno ka ah ama dowlad goboleed baynu nahay laakiin hal ehel baan nahay marka waxaa la rabaa in lays aqbalo la wada noolaado waxa dadka ka wada dhexeeya ay wada qabsadaan qof walba wuxuu gaarka u leeyahay u qabsado labada dhinac hadba dhinacii kan kale ka taag roona tiisa uu la qabto maaha wax ka dhexeeya inay wada qabsadaan inuu tiisa hadba la qabto midba meesha uga awood badan yahay ama uga khibrad badan yahay waan rajaynaynaa ilaahay idinkiis hadafkaasi inuu miro dhalo horumarku inuu shaqeeyo dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan ha gashadaane meel looga soo wada jeeso dad buu horumarku cadow u yahay dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay noocay rabaan ahaadaan kuwa argagixisada ah kuwa tuugta ah iyo kuwa lamidka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto ciidanka boliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidii u shaqayn jireen ay labalaabaan labada dowladood waxay diyaar u yihiin aniga iyo madaxweyne qoorqoor iyo heer wasiiro wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha heshiisyadeennii u dambeeyana ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo isisaaran inay si midaysan u shaqeeyaan amniga iyo arrimaha gudaha oo labada dhinac ah sidii loo horumarin lahaa degaanada ay iska dhex galaan oo ugu muhiimsan tahay magaalada gaalkacyo degaanada kale waa degaanooyin miyi ah oo u baahan in nabadda uun la sugo oo wacyigelin u baahan laakiin tan waa magaalo la rabo in laysdhex galo in la kala joogo lama rabo waxaa la rabaa in la ganacsado in laysdhex maro in la kala dego dhinacyada xaafadda dhinaca galmudug oo aan nirmaalo dhawad hala dhiso inta xataa ay ka soo noqonayaan hadda muqdisho u badan yihiin xataa waa laga sii kiraysanaya ee dhista dadkaana inagu soo fidaaya meesha marka in guryihii la dhiso degaanadii la hagaajiyo intaas danta guuda ku jirta waan ku faraxsanahay maanta runtii inaan dhagaxdhigaan aan goobjoog u ahaado oo astaan u ah horumarinta nabadda waana rajaynayaa nabaddaas inay bulaasho waana ku dadaalaynaa waan ugu duceynaynaa ilaahay sina gaalkacay nabad noqoto colaad waa ka soo daashay colaad asalkeedu waa burbur waa dhimasho waa dhaawac waa baroor waa asay caaqibo ay leedahay ma jirto soomaaliya araggaas iyada u dhigtay waxaan rajaynaynaa nabad in laga wada qayb qaato saxaafaddu waa dowr muhiim ah waxaan rajaynaynaa hadda ciidamadaan la hadalnaaye saxaafadda ruuxaddiina inaa nabadda ka qayb qaadataan hadday idinku nabadda idin dhiirigelin waxaa kaleeto oo la qabanayo macno samayn mayso marka waxaan rajaynaynaa saxaafadda meel kastoo ay joogto inay nabadda ay waqti siiyaan oo aysan ruuxadooda sidii kuu oran jiray meel dagaal ka jiraan bililiqo ka helaya idinka ruuxaddiina meel khilaaf ka jira wararka dhex raadina keliya oo wararka xun
ayaan la buunbuunin kuwa wanaagsan hala hirgeliyo. Adduunku saxaafaddu waxay ka mid yihiin suldadaha ummaddu leedahay, marka waxaa la rabaa iyadana sidaa in loogu shaqeeyo. Idinka qaybta nabadda kaalin weyn ka qaadan doona waan inii rajaynaynaa inta aad ka qaadataan, laakiin waxaa la rabaa saxaafadda mudug iyo Puntland iyo Galmudug inay horseed u noqoto saxaafadda Soomaaliya si dowladnimo waarta oo nabad iyo xasilooni ku dhisan ay u taabigeliso. Aad baad u mahadsantihiin, maanta halka kuma habboonayn khudbado badan, laakiin fursaddaas inaan uga mahad celiyo waddadan iyo mashaariic kaleeto horumarineed oo ka hirgashay magaaladan Gaalkacyo, hay-adda SSF oo runtii wax badan ka qabatay shaqooyinka horumarinta ee ka socda ee dhinaca amniga ha ahaato saldhigyada booliiska laga dhisay, ha ahaato jidadka isku xiraaya labada maamul, iyo soolarka, iyo suuqyo, iyo mashaariic badan oo nabadda ka shaqeynayay oo runtii wax ku ool ah. Hadda kadibna waxaan rajaynaynaa Puntland iyo Galmudug mashaariic iyadu ay leedahay inay qabsato. Haddii ilaahay idmo, hay-adaha nabadda ka shaqeeyana waxaan rabnaa nabaddii hadda la dhihi jiray workshopyo iyo nabadda iyo wacyigelin in laga gudbo. Nabaddu maanta waxay u baahan tahay ficil, oo jidadkii iyo degaanadii iyo suuqyadii iyo meelihii dadkii barakacay iyo dadka hantidoodu ay burburtay in gacan laga siiyo si bilicdii magaaladu soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa iyadan aan ugu qareemi doonaa dadka guryahoodii xataa dhisan la in laga kaalmeeyo inay dib u kabashada qaybtooda ee maaragtay laga kaalmeeyo si magaaladii ay isu beddesho oo nabaddii u hormarto. Insha allah waxaan rajaynayaa wasaaradaha arrimaha ay khusayso inay iyadana mashaariic noocaas ku saabsan diyaarinteeda ay ka shaqeeyaan, oo ah sidii magaalooyinka meelaha halista ah sidii dib u dhis loogu dhisameyn lahaa inay mashaariic ka keenaan guud ahaan, iyo ciddii kaloo gacan naga siinaysaba aan ula tagno. Marka arrimahaas in xoogga la saaro, aad baad u mahadsantahay.